وابصو بحي مسجد كيبان إمادي مسجد كيبان جيفتي دور كده الأدامة له صلاة دي وحكدوا كذي صلاة دي مركها وحكدوا كذي وحير با جيفتي وان حقيقة ألابتي أمانة هدية كورو من يعني توك وقادا مساعدية حوجا دت كبها صندل كي وحكي قاتا كبها وحكي قاتا جرو وأسكوا كذي كبه صندل كي جاهوس مريي روجا كور ساري روجا أيدا كور مريي عمامة ديدا دول ساري وكودل جيفت سديس وقت اللي جاري حوجا جيفك وحوجا وكنستي وجيف وكسوك عاي باهي بقى قبتي مقايد يا إمادي ومودي المين مقايد إمادي نكان أي جو قدر ساقة مقايد أصلا وحكي عناي أنا وحكي عناي مقايد يا وحكي عناي إسلام مركبة مقايد بناه كده وصوفر هستي مش أو شهلو كده إسلام أو جتلال هستيسة alaabtii ayaa sidaas u wareejiyay alaabtii sidaas oo iga qaatay oo iga gudoomay Cabdirasaaq badana waxaan ku arki jiray galabtii hadii ikisluujina hadii ciyaar ka jirto waa ku arki jiray hadii meeshan kala ciyaar ka jirto koonis ciyaar ka jirtana waa ku arki jiray nin ambaarito dadka lahaynaya tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqooyahan anu jirnahayno ambarito dadka lahaynaya tahay dumarkiyo caruurtiyo duqowiyo aqooyahan anu jirnahayno dabargoynaya Cabdirasaaq oo ahaa shakhsigii gacantiisa kula dhajiyay miinada gaariga marxuumad Hindiyo ayaa u yimid Xasan waxaana miinadii lagula wareejiyay kiiloomitir 0 halkaas oo kadib ay ku kala tageen Xasan iyo Cabdirasaaq kuna ballameen inay isugu yimaadaan barxadda guriga Hindiyo ah meel ay qoysas badan wada deganayeen oo aan gaar u ahayn marxuumadda waxaana Xasan iyo Cabdirasaaq oo mudbajiha ka soo galay barxadda guriga Hindiyo xilli casar liiqi ah kadibna Xasan oo isku soo ekeysiyay wadaad xerow ah watayna tusbax dheer ayaa istaagay gaariga agtiisa soo ilaalo uga qabtay inaan la arkin hawsha uu qabanayo Cabdirasaaq oo markaa wixii ka dambeeyay hoos galay gaariga marxuumad Hindiyo kuna dhajiyay qaraxii loogu talagalay waa kan Cabdirasaaq oo ka sheekeynaya sida ay markaasi wax u dhaceen baash soo gacanta ku hayo oo baasha oo ku jirto kartoon ku jiro arkay markaas waxaan joognay goomista wax adiga amar jisi oo kala aday wax daqiiqadeed oo casku soo wareeg aniguna masaakan iska aad waa soo laabto waxa isoo qosla lu cabdana dhidka soo arkay wuxuu wax waa hagaagay insha Allah markaas waa tukanay cabaran joognay waa masaajidka oo gagalay aday waxa la gaar 9 saac la gaar ويعطى وحوضة وحوضة عامد وحوضة قاتان وداش نقمات قاتان وين واسع وحي اللي قد يعطى سلو أرك وعلى صوت دقائق برك نيو وحي هوشي عن ربني وهوشان وأنا هوشان أدفلسة كدب مركز 9 ساعة يبر يتمسع وحر عيلة جيران وصباح أنا يسوي أنا أنت كله حنا ويري وصباح أنا كلمة زيران صوت أفني وصوت أفني وحكى الله مركز التليفون برميلا وحميلا ها فرصو وقت واحد وقتك واحد فرصو واحد فريش ونظيف واحد وقتك نظيف اللي عم معنا وحن كدري ما هلا سانك قياسه معنا سعودال كيسي سيده انو كدينا اسك marka aan ugu reejiyo xir nakan in soo bax inta ka baxaysan wuxuu ka soo gal dhanka wuxuu ka soo gal saqaawdiin kor oo ka soo galay meel oo kaab wardiya jir oo gududan jidka soo dhax baxay wuxuu soo galay xaafad aniga wax dhax tagan xaafadda markii isla markii baasho iga dafay wuu hagaajiyay wuxuu ka fafiiqay oo dhii wuxuu xaq u jiir markii eeri marka waxa joogeen ilmi iyo waa arkay adiga islaamay waxaas waa arkay dad adiga waxaan ilaa bulsho amal adiga galabna waa ahayd oo qorax u dhac amal oo soo dhow yahay qariib adiga waa ahayd wax adiga mushkil iyo problem ma kulmi baashi ahay mugta waa iga dafay kartoonka soo bixiyay wuu fiiqay wuxuu yiri qaabkan u xiriyo aan qaabkan ugu xiriyo gaariga waa kana yiri wargaar ko labo wuxuu tiri qolku tiri ko labo waa kana gaari kulli laakiin ma qeylin wax darar muujineen rasuul yaa nin soo suufa subax wad
نيو الورد ماشي عم بقولك صون عم الحافظ أوكل اسكو دقيقة gaariga marxuumad hindiya waxa uu habeennimadii ay soo galaysay khamiistii ku hoyday gurigeeda isagoo ku xiran yahay qaraxu waxayna hooyo hindiya oo aan ka warhayn dhagarta loo maleegayo ay ku mashquulsanayd maareynta nolosha carruurteeda waxayna sidii caado u ahayd khamiis walba subaxnimadii khamiistii soo aaday jaamacaddii ay dhiganaysay iyadoo aan ka warhayn qarax ay xambaarsan tahay waxayna kooxda qaraxa ugu xirtay gaarigeeda la socdeen dhaqdhaqaaqeeda iyagoo diidanaa inay qarxiyaan marka ay guriga ka baxdo si aan loo ogaan halka saxda ah qaraxa lagula xiray gaariga waxaana loo xilsaaray cabdirasaaq inuu tago jaamacaddii ay dhiganaysay hindiya si uu u xaqiijiyo inay ku jirto jaamacadda kadibna waxa uu fariistay isgoys istiraatiiji oo u dhow jaamacadda ay dhiganaysay iskuulka hawga xamar iyo isbitaalka xanaano kadibna hindiya waxay soo dhamaysatay jaamacaddii waxayna soo wadatay gaarigeedii iyadoo soo agmartay cabdirasaaq una leexatay waddo marta dhabarka dambe isbitaalka xanaano halkaas oo ah bartii lagu qarxiyay hindiya waa kanoo cabdirasaaq oo mar kale ka sheekaynaya inuusan ka fogeyn goobta qaraxa laakiin iska dhigaya isagu markan dambe inuusan maamulayn qaraxa uu ahaa keliya ku dhajiye hawsha kadib waxaa aad iyo aad ula socday ninka la yiraahdo xasan ama sheekh weys على وريد أنا وحنا أي دمر أول رتي أول روحان جي بس لكن وحي برنامج نيكي كاني نيكي حري برضه نيكي حري ماشي أساس أحر وأنا سكفوت وأرت مغلهن لكن أنا وحوي وحكي جستكليه برنامج كاس حقتاس أو كاني أو هندي هنا جرتو لكن وحي دمستر صار دمسترتي هذا المينا ذا وحوي أما بدأ قرحيسي يساق حرته أنا ما قرأت متفجرات الأشخاص مبرم متفجرات لكن معقول إني برنا على استطلاع إسكمركي وحنكي من الجامعة ده ساكي من الجامعة كي من الجامعة كملة وأكره سنة بوك مركب بوجي حوي وحوي نقض علس كده أنا ماشي قرح دعاء أسكسو أجمري وبالله توفيق marxuumad hindiye xaaji maxamed oo aan ka warhayn dhagarta ay u malaageen shabakadan ka tirsan ugus waxa uu gaarigii ay wadatay oo ku rarnaa qarax kula qarxay dhabarka dambe ee isbitaalka xanaano halkaas oo marxuumada ka soo gaaray dhaawac xoog leh kadibna waxaa loola cararay hindiyo isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho waxayna dhaqaatiirta isbitaalka madiina ku dadaaleen hindiyo inay badbaadiyaan ha yeeshee ugu dambeyntii qadarta alle ayaa ku timid hindiyo waxayna ku geeriyootay waqti casar liiqi ah gudaha isbitaalka madiino wixii ka dambeeyay markaas waxa ay nisa bilowday ururinta macluumaadka ku aadan sidii loo dhagray hindiyo waxayna nisa u xil saartay cutub gaar ah inay hadaba galaan macluumaadka ku aadan sidii loo dhagray hindiyo cutubkaasi loo xil saaray shabakadii disha hindiyo waxay ugu horeynba heleen furihii macluumadii ay dabageli lahaayeen waxayna ogaadeen shakhsiga ugu xiray miinada allah u naxariistay marxuumad hindiya gaarigeeda shakhsigaasi oo ahaa cabdirasaaq barrow waxayna cutubkaasi nisa ka tirsan ay si gaara ula socdeen ugu yaraan 2 maalmood dhaqdhaqaaqa cabdirasaaq ugu dambeyntiina 5 December ayay cutubkaasi ka soo raaceen cabdirasaaq hoygu deganaa waxay la soo raaceen mid kamida gawaarida dadweynaha kaas oo keenay degmada Cabdicasiis cabdirasaaq waxa uu galay kadib garoonka ciyaaraha ee Keonis Stadium waxaana gudaha garoonka la galay koox ka tirsan nisa oo dabagal ku haya cabdirasaaq laakiin isagu uusan ka warhayn kadibna marka ciyaartii soo dhamaatay ayuu cabdirasaaq oo ay la socdaan 2 qof oo kale ka soo baxay gudaha garoonka Stadium Keonis sida aad arkaysaan sawirada ay qaadeen cutubkii dabagalka ku haya cabdirasaaq waxa uu taagan yahay banaanka garoonka ciyaaraha Stadium Keonis dabeetana waxa uu raacay cabdirasaaq gaari nooca dadweynaha Soomaalida u taqaan caasi isla koox ka tirsan nisa ayaa la raacay gaarigii caasiga waxaana dabeetana nisa ay ugu diyaarisay goobar controller kilometer 0 halkaas oo caasiga lagu hareereeyay dabeetana waxa ay nisa caasiga si kala degtay cabdirasaaq iyo cidadkii la socday cabdirasaaqna kadib waxa ay nisa ku raadisay dadkii kala qayb qaatay hawshan iyadoo ugu dambeyntii la soo qabtay 6 December maskaxdii ka dambeysay in la dilo hindiyo oo ahaa xasan nuur oo magaciisa afgarashada uu yahay aways
carruurtan waa rajadii ay hooyadood dileen kooxda ugus waxaan ku booqday gurigooda xilli ay barxad yaroo gurigu lahaa ku ciyaarayeen banooni mushtaaq liibaan cali nuur waa guru dambaysta hindiyo waxay dhigeen kooxda ugus hooyo iyo aabbalaan waana da'da ka yar muscab liibaan cali nuur oo ah dhexdhexaadka carruurta hindiyo muscab oo 3 sano jir ah waxa uu garansan yahay xanuunka ay ugus dareensiiyeen waxayna ehelka hadda xanaanayaa ii sheegeen inuu markasta ku celceliyo inay hooyadiis iyo aabihiis dileen kooxda ugus waxaana dhex maray sheekadan magaca aabbayaa dilay hooyadan ayaa dilay maxamed waa curadka hindiyo waa 11 jir ah eliya calooliyo badeen kooxda ugus isagoo dhex fadhiya walaalihiis ayuu fariin u diray dawladda Soomaaliya dawladda waxaan ka codsanayaa kuwii hooyadii dil inay ku waafajiyaan cadaalad ururada waan kula qabnahay hooyina aabbaamo dawladda Soomaaliya ayaa damaanad qaaday nolosha carruurtii ay ka tagtay Allah u naxariistay marxuumad Hindiya Xaaji oo ahayd wariye ka tirsan raadiyo Muqdisho SNTV wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo markii ay dhimatay Allah u naxariistay marxuumad Hindiya kadib ku booqday gurigooda carruurtii ay ka tagtay marxuumaddu ayaa uga tacsiyay geerida hooyadood lana qaybsaday murugada iyo ciilka ay badeen kooxda ugus inkastoo Cabdirasaaq iyo Xasan ay ilmahan yaryar dhigeen hooyo iyo aabbalaan haddana iyagu ma jecla in xanuunka geerida loo dareensiyo sidii ay u dareensiiyeen waalidka carruurtan yar waxayna taa beddelkeeda dalbanayaan in la cafiyo waa kan Cabdirasaaq oo dhagar qabii gacantiisa ku dilay Hindiya oo dalbanaya cafis fal waa dhaca toobadna waxa aqbal ilaahay kaligiis wallahi aqbal toobata an cibaadihi wa ya'fu an sayyi'ati weeyaan in la iska cafiyo oo si aan u shaqeeyo dawladda u shaqeeyo qof inta ma soo laabanayo laakiin dadka si nool inaan si badbaadiyo oo aan si wixii aan badbaadi karo xog aan keeni karo waan keeni karaa ilaa xad aniga hadii la cafiyo oo cafiselo waa shaqeynaya si aan u shaqeyn hagar laanay shabakada qaabilsan indhaynta iyo qaraxyada baabuurta lagu dhajiyo gabi ahaan hadda waa la burburiyay waxayna ka koobnay 5 qof 3 kamid ah waxay hadda ku jiraan gacanta NISA